عبدي محمد سبري وزير كوزارة أرمها جودها حكومة الصومالية وبرشيد كل غن مجلة جرعال يحرون تجنس يقبل كالكدود كل هذه وحوصوا هذا القاضي الشقاقين كي كدع مجالوين كجرعال متبان يشدوا كلا جلة عاصمة دايلو سمرب عبدي محمد سبري وزير كأرمها جودها حكومة الصومالية وهذا الذي سيكملها وح عن أركي نومانت معها أهل الصومال سيد أنفسه هذا باللوني كما ترجمة يسوع arrimihii masiiriga ahaa oo aan go'aanka ka gaarnay ummadda galmudugna u sheegnay ninkii gabyo lahaa ku gabyay ammaan gabadhii u mashxaraleedahay u mashxarada waa dib u noqosho dhaqanka hadda ahlu sunna wal jamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho waxaan leenahay walaalayaalow ha bariiqanina jid fiicanan ku taagnayn ha sababinina idinku mid yaroo idin gaaro meel cidir iyo ku jirta labada farood ku raadinaya inaad galmudug fashilisaan farriinta aan idin wadayno xurkeedu intaasu ahaa annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan ahlu sunna waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa la fariisano tabashooyinkooda guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaha la siiyo qiimo istaahila galmudug ha lagu kala taga maaha qiimo istaahila galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina la kugu yeeray meeshu sidii maahane meesha aan ka rogano meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax iyaga la tagno hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeedho haddii kale waxba ma soconayaan ewalna aan isla sheegnay ahlu sunna deegaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay iyadoo muuq kule waxaan aadaynaa ruusamareeb in la yidhaahdo tu waa noo yarteen markii hore waa fiicnaydeen laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee idinku dhagaha ku raamaysta magaalo madaxnimadii dhuusamareeb waa ku dhaawac dadkii deegaanka degmada dhuusamareeb waa ku dhaawac galmudug waa ku dhaawac magaca culmanimada iyo dadka culimada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhaweeyaan hal midoo ka mid a maanfa laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena kateenada waay kateenad xiriirka dowladnimadu kateenadaas ku dhisan yahay haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo baashu waa go-aysaa soo maa haddii xagga laga jiido kani dabcin waayana waa go-aysaa soo maa war dabcinay oo dabcinay oo dabcinay ahlu sunna waljamaaca iyo culummadow ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go-do magaalooyinka gurcaal iyo matabaan oo ka kala tirsan gobollada hiiraan iyo sidoo kale galguduud ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhexeysa ahlu sunna waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda soomaaliya maxamed tobane ciilow wararka telefishinka star dhuusamareeb